wax kasta oo bini aadam sameeyo daldalalay leeyihiin shuruucda waxaa ku qoran baarlamaanka shantii marba shantii sanaba mar in dib loo eego waayo waxaa kasoo baxaya galdoleello nuqsaan waxaan la ogeyn oo soo baxa wax siday u qornaayeen si ka duwan ay ugu haboon tahay in loo qoro marka hanaankan runtii oo in badan oo ka mid ah aan la dabaqinba waxaan isniri ha ka yimaado dadka soomaaliyeed maskaxdooda kala duwan awal sidii lagu sameeyeyba waa la sameeyey wax project iyo kale ayuu ahaa marka iyadoo culimmadii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa iyo dowladda heerarkeeda kala duwan ayuu qayb laga yahay in indhahaas lagu fiiriyo dib u eegis fiican lagu sameeyo waaqiceennana uu ku salaysnaado uuna noqdo manhaj loo raaco dib u heshiisiinta dalka soomaaliya waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye kuwii ugu dheeraa adduunka ayaa ka dhacay welina qaybo ka mid a ay kusii dambeeyaan waxaa la yidhaahdaa dadka adduunka khasaaro dagaalla ka soo gaareen dagaallo sokeeye tiradii ugu badnayd oo khasaaraha dadkay ka soo gaartay baana burbur hantiyeed kii ugu ballaarnaa dadku ka soo gaaraana waqtigii ugu dheerna waxaasna waxaa keenaya laba sano iyo saddex sano ayaa adduunka wax ka dhacaan laakiin hadda dadka khubarada ah oo soomaalida ah brofesor afyaray ay ka mid yihiin wuxuu ka soo bilaabaa 78-dii dagaalada sokeeye markay soo bilowdeen tacriifayna leeyihiin ah 1000 qofood in wax ka soo gaarto dagaal laba dhinac u dhexeeya dowladda iyo dhinaca kale oo ka soo horjeeda sanadkii marka waagaas laga soo bilaabo oo inqilaab inta meelahan la isku dayay kadibna argoosi dowladdii ay u tagtay gobollada laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka hadda ah oo kooxo kale oo iyaguna shacabka soomaaliyeed si unu dilaaya ay ku maran yihiin waa khilaaf iyo dhibaata lagu jiraa iyo dhimasho marka arrintaas in loo fariisto dadka soomaaliyeed muslim baa layahay waxaa ugu daran oo ugu weyn oo diinteennu ay xaribtana bacda shirki billaah waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah culimmadiina waa joogaan haddana ummaddaas muslimka ah oo tukanaysa ugu salaada badan ugu xijaabka badan ugu maaragtay cibaadada badan shacaayirta islaamku ay ka muuqato haddana waxaa weeye ilaahay wuxuu ku ibtileeyey isdil ku salaysan waxyaalo tira badan waagii hore wuxuu ku salaysnaan jiray daaq iyo xoolo iyo deegaan iyo dhul hadda laakiin waxaa usii biiray 10 sano u dambeysay kooxo dadka ku dilaya fikir qaldan oo dadkan oo dhan ay u xukuman yihiin dil ayagana maaragtay dhibaato kale oo ku soo korortay intii la ogaa waayo runtii dadka soomaaliyeed dulqaad badan ayay usoo sameeyeen arrintaas waa u gigsadeen sidii khasaaraha la rabay inuu u dhacana uma dhicin oo bulshadii way ka nooshaa way isdhex galeen way isdhex galaan way isdhex socdaan laakiin waxaa loo baahan yahay raadadkii iyo dhaawacyadii ay reebeen ay reebtay isdilkaas iyo dagaalkaas sokeeye weli sida hadda sheekh bashiir aan ka maqleen weli lagama dawoobin weli layskama dawaabin layskagama daweyn weli laysagama garaabin kuwa state-ka iyo dowladnimadu ay geysato iyo kuwa dadka dhexdooda ka dhaca intaba laysagama garaabin in badan oo ka mid a laakiin waxaad moodaa dadkii inay maaragtay isku garab dhaceen oo sidaas kalsooni xumo ay ku wada nool yihiin hanaankan marka waxaan rabnaa inuu noqdo hanaan dadka soomaaliyeed dawo iyo kalsooni keena
هذا مجرته ضد إسوار فديا لكن حدوده يحين دابيو وحاسي الرئبين أيا ولي ضدك قلوبته ده كجره وحاسنا ووحا عرمنا إن لا بحيه واسكوصو دوب رنتي كسو غيب قلك آدبان وغم هذا علينا هذا وحمد ده جيل كدان يرد إنو يهي جيل كهل كاد سيدة ونكسن وغم مغضه وايا ضدك dhibaatooyinka ay ku dhacday oo ugu weyn oo badaha u jiiray duruufahaas oo badaha ku laanaya oo gudaha een percentage ka ugu badan oo laanaya hadda dagaal qarqiyada u dambeeyay ee dhalinyaro yihiin shaqeysanaysa oo ma aragtay ceeshkoodii la istaraagalay halgan ugu jirta sidee u noolaan lahaayeen ayaan haddana ay ku nabadgeli laayeen meedahooda jiilka dhalinyarada marka waxaan rabnaa inay hormuud u noqdaan nabadda dalka ka maaragtay in dib u heshiisiin dhab la gaaro runtii waxaan bogaadinayaa ciqaal cayma iyo raggiisi kaalkacyo waa joogaa halkaan u fadhiyaa halka kalena waa laga yaabaa gabdhaba inay joogaan dagaalkii hadda dagaaladii meesha iska dhici jiray waxaa damiyay ninka dhalinyarada gacanta ka hor taag istaag ciqaal yaa jooga raggaad yaa ka jooga istaagadna wiilashaas dhalinyarada iyo kuwa kale iyo arday ayaa ku soo baxay meeshii dagaalka ayagoo dharkii iskuulka wata runtii maalinkaas ee fariisto marka maalinkaasaana u dambeysay dagaal laba saf oo meeshaas ka dhacday shan sano kahor baan u malaynaya inay yacni dhalinyaradu markii ay iskuulladii ka kala goyeen intaasoo jeer oo intaasoo jeer ay qaxeen waxa la yiri waxaan maleeshiyaadka maxaan u fiirsanaynaa ayaan kasoo qaxeen ayagoo iskuulkoodii iyo dharkii wata ayay labada dhinac isaga soo tallaabeen meesha dagaalka socdeen dhex istaageen hormuud iyo hogaamiyuu ka ahaa ninkan ciqaal iyo raggiisa iyo gabdhaba waa ku jireen badan runtii aadan u bogaadinaynaa dhalinyaradu marka waxaa la rabaa haddii wixii ay soddon afartan iyo dhowr sano sii marayaan gacanteenna nabadda inaan ku keensanno oo dhalinyaradu hormuud u noqoto sidaasaana hadda ugu badinay maadaama jiilka mutadararka ah oo ku dhibaatooday ku waxbarasho waayey ku shaqo waayey ku naf waayey inaan dhalinyarada yihiin marka runtii shirkan waxaan rajaynaynaa in aragtiyo wanaagsan la isku laisku maaragta lagu weydaaro laisku weydaarsado madaxda qarankuna maalinka u dambeysa oo saddexaad ayay kasoo qaybgeli doonaan oo furi doonaan hanaankan diboogistiisi wuxuuna noqon doonaa fikirka dadka soomaaliyeed oo waxgaradka ah culimmada iyo odayaasha iyo kulliga ugu horreeyaan mid fikirkiisa u furan yahay in wax kasta lagu daro waayo wixii annaga naga yimaada annaga daawano ah annaga naqaan cudurkeenna daawadeennana naga naqan laakiin cudurkii iyo daawadiiba awal waa naloo xadidi jiray qof madaxa laga hayaa waxaa leeyahay lugtaa laga haya hadda laakiin stageka dowladnimadu ay gaartay waxay tahay in dadka soomaaliyeed iyagu amnigii horena waa uga hadalna maan la weyto amnigii ciidankeennii iyo shacabkii soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa u istaagay guulo fiicanna ka gaaray waxaan rabnaa fiildi kasta iyo dhinac kasta iyo mowduuc kastaoo dalkeenna khuseeyana in annagu maskaxdeenna inta aan shiilno daawadeennana inaan ku dhex qoranno meeshaas daawada n j oyo iyo hay-ado kale iyo kulligii nooma keenayaan marka runtii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo xikmad abwaangaariya uu yidhi gumba ahaan laga unkaa duq baa geel loo tubaa gow baan ka aqaan durbaan waxaa geed lala kacaa gankaa tahay eray ladda ah gafkana bashar baa u tee haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay aad iyo aad baa umaadsantahay.